marka hore waan hambalyeynaynaa heshiiskii ay gaadheen xukuumadda iyo beesha garxajis iyo jabhadooda dulmidiid waan hambalyeynaynaa. Cid kasta oo nabad gaadho oo ku nool geyiga Soomaaliland anigu shaqsiyan waan soo dhaweynayaa, aad baan u soo dhaweynayaa. Hambalyo ayaan leeyahay, laakiin balaan isweydiino beesha garxajis sanad ka hor ama laba sano gudahood waxay qabatay shirkii gacan libaax, buurta gacan libaax shir bay ku qabatay. Gogol weyna way dhigtay, geela way ku qasheen. Murtidii ay soo saareen waxaa ku jiray in cadaalad leh iyo jabhadan ay imiga soo hooyeen oo dulmidiida. Marka aynu haddaba sidaan dhahno cadaaladda, ama aynu beesha garxajis tixraacno, ama aynu beesha habar jeclo iyo tahabar wa labadaba isku darro, ama aynu beesha garxajis indhaa xukuumadda qaab wasiirada ay ku leeyihiin iyo wasiir xigeenada iyo agaasimayaasha iyo labada gola qaran iyo saddexda ciidan qaranba inta ay ku leeyihiin waxay shan jeer ka badan tahay dadka Senel iyo awdal ku nool, way ka badan tahay. Haddana waa taas ay leeyihiin cadaalad darro tirsanayaan iyaga oo darka si mugle uga fulay oo loogu shubo ay isugu shubeen. Hadday habar jeclo tahay iyo hadday habar wal tahay iyo hadday garxajis tahayba ay si mugle oo miisaan la uga fuleen. Haddana waa adiga arkaya. Haddaba marka ay Isaaq sheegto ama garxajis sheegto ama habar jeclo sheegato cadaalad darraa jirta, dadka Senel iyo awdal ku nool oo ay shan jeer ama toban jeer ka kala badan yihiin iyo Sudan Wabar iyo beesha cabashadoodu maxay noqonaysaa? Magaceed maxaan magaceed u bixinaa jabhada iyo cabashada gobolka reer awdal iyo Senel? Waa waxaan afar. Haddii ay maanta ka yimaadaan dadka xukuumadda Soomaaliland aad Senel iyo awdal kaga jira, noo hadda ma buuxiyaan? Okay, taa markaan ka gud waxaynu had iyo jeer nidhaahnaa oo aynu markaynu isku nimaadno nidhaahnaa cadowga Soomaaliland aynu meel uga soo dejisan, aynu nabadda ilaalino. Cadowga Soomaaliland cidda uu la degan yahay ee korisa waa beesha Isaaq. Cid kasta oo rabta qarannimada Soomaaliland la jecel ka haysaana ha uga gurmadeen beesha Isaaq. Sababtu waxa weeye, Ilaahay wuxuu sheegay qofka uu maal siiyo bisheeda inuu sake ka bixiyo. Xoolaha sakada laga bixiyaa mana cad yaraadaan, mana caana yaraadaan, mana dhammaadaan. Haddii se sakada laga bixin waayo way baaba'aan. Haddaba marka ay baaba'aan ma Ilaahay baa xoolaha khasaariyey, mise ninkii lahaabaa cashuur waay. Taasi waxa weeye ninkilabaa ayaa cashuur waay. Miga waxaan leeyahay dowladnimada sakadeedu waa cadaalad. Haddii dowladnimadu cadaalad weydo ma jiraso, ma dhisnaanaso, lama ictiraafayo, horow ma marso, imigaba waa idin sheegaya. Haddii cadaalad la waayo oo ay dowladdu Ilaahay ka cashuurnaan weydo, wax alla waxay jiraahaanaysa ma jirto. Haddiise la cashuuro oo cadaalad lagu dhaqo, waxaan caddaynayaa inaynaan kadinka odanayn cadownahan noo soo gelin. Sidaa darteed, haddii la rabo in beesha Isaaq loo gurmado oo Soomaaliland loo gurmado, waa in la qabtaa oo gurmad loo galaa, beesha Isaaq gurmad laga galaa. Taas intaasaan ku dhaafayaa. Waxaanan odhan lahaa yacnoo kolkii ay dagaalka ama taariikhda SNM laga sheekeeyo waxay yidhaahdaan cadaalad darro ayaanu ka dagaalannay. Horta cadaalad darrada ayaa tusay dowladdiisi yaad baray cadaalad darradii ay samaynaysay ayaa Isaaq u sheegay maba diidan inay cadaalad darra jirtay. Taa meesha kamaba saarana yaa u sheegay yaa ku yidhi cadaalad darra jirta. Laan haddii cadaalad darrada garanayaan way hagaajin lahaayeen oo way garan lahaayen. Cadaalad darradana ay xumaynayaan bay garan lahaayeen oo way siyaasi hagaajin lahaayen. Marka waxaan leeyahay waxaan qabaanu ra'yiyan inaanay arrintaasi kelideed ku ahayn siday taariikhda sheegay. Waxay dhahdeen Sacuudigan hebel iyo hebel ku kulanay, dabeetna la dhabaanu kaga dhawaaqnay, Itoobiyana xiryaan weydiisanay. Markaa kama maqna rayiyada dowladaha sheegay inay kulahaayeen. Markaa waxaan odhan lahaa ciddii ku tidi markii hore cadaalad darraa jirta in magana ha tiraahdo cadaalad darraa cadaaladda hagaajiya. Intaa markaan dhaafo waxaan ka hadli lahaa beesha Sacad Muuse iyo beesha Reenuur. Runtii beesha Sacad Muuse iyo beesha Reenuur waxay isugu ahaayeen, waxay isku ahaayeen walaal, oo waxay isku ahaayeen hooyo, oo waxay isku ahaayeen ayey, oo waxay isku ahaayeen abti, oo way sahaayeen. Hase ahaatee doorashadii madaxtinimada ee dhowaan dhacday baa wax ku biirisay arrintaa. Markii aan maqalay ee beesha Reenuur maqashay in Muuse iyo Maxamed ay doorasho midna madaxweyne yahay midna madaxweyne ku-xigeen, Reenuur uu dawaqay. Maxamed baan dooranaa, ma Muuseaan dooranaa, ma Maxamed. Yacni wuxuu noqday Reenuur sidii reer degay oo roob helay ayuu noqday. Aakhirkii waxaanu go'aan lagu gaaray in aniga iyo qur-aan ku jiraa Muuseaan ololeyno, hebel iyo jaamac iyo cabdi iyo cid kalena ay u hololeyso maxaa ku yidhahdaa wadani. Dabadeetana dib u fiiriso shaxdii Baki, degmada Baki, dadkii ka soo baxay
waanu badnay shan kun waxa helay kulmiye shan kun iyo laba boqol waxa helay waxaan ku dhahdaa xisbiga kulliya oo muuse intaa markaad eegto haddana markii aa guulaystay muuse aad iyo aad baan ugu farxnay waa la dhaariyey madaxtooyadii buu galay guntuu ceelka u galay dhaankii beelaha reer somalilan oo sabada jooga waxa uu madhnaan ku soo fuliyey awrkii reer nuur awrkii reer nuur un baa madhnaan kaga soo fuliyey arrintaas aad iyo aad buu reer nuur uga xumaaday waxaan leenahay dee haddii sacad muuse xeer ka dhigaya in dhaanka reer nuur aan awrta la ysku dhaani waa uu xeer ka dhigaya waa waaxsan haddii ay wax ka bedelayaan iyo haddaan la qabinaba iyaga u taallaa arrintaasi arrin weyn weeyey dhaanka reer nuur inuu soo celiyo sacad muuse waa uu madhnaan ku soo celiyo waxaa la wixii madaxweyneyaal somalilan soo maray nin walba maskabka reer nuur horuusi ayuu qoray laakiin wax ku dhaca oo meesha ka saaray sacad muuse jira arrintaa aad baan uga xunnahay dadaan wada dhalanay weeye soo abtinahay weeye dibana hadda arrintaas haddaad dib uga noqonaysaan iyo haddaad xeer ka dhigaysaan bas arrintaasi sacad muuse idinku idiin yaalla idinkaana idin tirana assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.